I can't do anything. Kor soo fula arke korkeed korkeed. Ki kala idu soo foodle. Arke wi soo gar soo boot wada maale. Wala dhigeebe. Okay mid aan kor saar ka ka. Waa waa sha saata. arkay kan iga qabo inta soo socda inta hoostaad nice excellent work okay hoosta ku kicin ninka ka okay team kan xaq ku soo degay watch out ay wana khaleeyan miya bello ani maanta dhan rafan oo yaa xurta xad I can't do anything. Kor soo fula arkay korkeed korkeed. Ki kala idu soo foodle. Arkay wi soo gar soo boot wada maale. Wala dhigeebe. Okay mid aan kor saar ka ka. Aanu soo kana. Isra. Lama dhigo Allah. Lama dhigo inuu dhigay. Arkay qosa. waana rabaa dhagax inaan ku dilo korkugana ninka benta shegaya waa igu mana joogaa aa waa parte wala ya kuri sawadi ka happy now form up on me او انمي واي لا واحد صاحبك موري مارك ذا لوكيشن انا ويدات والله قرب شي كذا هيلب قعنا حال
xaafadaha oo cidda idaha badan oo horay idaas meel macwa meel macwa waan joojinaa inta naf adka as ninkan mille saddex kaara leel nink excellent work excellent work ay turda nik hacker oo haa raw raa arkii oo serious soo kor u haaya markiisina wax shiir waa waliga kor u haay kor cirku haay ha kor u haay ha kor u haay maxaad wadaa warka idiga gaar la yar iyo sharan anaka idiga hoos u haay jilbaha dhulka u انا بدي البنك ودم به مورا وان كو شيغ اف ما تيك ام 249 يو دونت جيت انثينج ciya markan kule helunaar ina noqoto magabaqaysan saan gudbiyo dadan asbaar oo baahanay form up on me qaraba gadashan soo ara darafta adeey waxaan ara xal maad tiijo enemies ahead gis qalna qil haqna qil gis qalna qil exact inta ma dhanca kala mar ha wili jar wili baur kan karo musare ma aqan skaraliya oo soo degi koro fure
كرو سريع. واتش اوت. هذا لو قد شينا ملا لو كوكا لنا سهران